maamulka magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa la wareegay lacago loogu talagalay in lagu dhiso wadooyinka burbursan ee xaafadaha qaar ee magaalada caasimadda oo ah galmudug. Wadooyinka xaafadaha magaalada ayaa xilligan waxaa ka soconaya dib u dhiska iyo sidoo kale bilic soo celinta caasimadda galmudug ee dhuusamareeb. Qaar ka mid ah xubnihii wareejiyay lacagtan loogu talagalay in lagu dhiso wadooyinkaasi ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dhismaha wadooyinka burburka ka muuqda ee galmudug. Wejigan koowaad lacag $500 ah oo u dhiganta 20 lour oo carakaawo ah. Aad waxaan leenahay meeshaad ka soo bixisa wax qayrqaba allah kuugu bedelo. Tashir community aan leeyahay soo dhowaada waxaan marqaati kana lacagta in la dhiibay, waxaan marqaati kana in lagu dhiso wadada lagu dhisi doono insha allah biilla kariin. Gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb macalin cabdiraxmaan geeda qorow ayaa u mahadceliyey dadka lacagahan wadooyinkan lagu dhisayo bixiyey. Waa 20 lour horaa waxaan u niri qofkii 1 lour noo soo dira. 1 lour waxay macnaheedu ay tahay waa lacag $30 leeg. 2 lour 3 lour $100 20 lour oo lacagahay noo keenta waa sadaqo aad iyo aad u weyn. Haddii qof kastaa intaas uu noo soo diro iyadoon hay-ad kale iyo cid kale midna loo helin wadada waa dhammaystiranaa bil gudaheed haddii ilaahay yiraah. waxaan rabaa gabadha walaashana iyo dadka ay wakiilka ka tahay lacagta la soo baxay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maalkeedooda barakeeyo, owlaadooda barakeeyo, xifdiga ilaahay iyaga iyo owlaadooda aswaajtooda ilaahay uu geliyo, waalidiintoodii ka dhintana ilaahay inuu sawaab aakhira uga dhigo ilaahay u gaarsiiyo. waxaan waa sadaqa jaariya halkii lowro meeshaan la dhigo dhagaxaas meeshaas la dhigay oo wadada oo la maraayo ilaa qiyaamuhu ka dhacaayo dhagaxaas qofti kastoo kor martaba sadaqay ka helaysaa qofkii meeshaas dhagaxa dhigtay oo carakaawada ku rogtay. waxaan rabnaa dadka ganacsiga ma fahmayaan inaad lacagad gadidayo dad kale macnaha aad u cunto ama ay guryaha kugu taalla waxaa ka wanaagsan inaad ganacsiga aakhiro geysato. cumar guux warbaahinta city. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.